kulan waxaan wanaagsan ku soo dhawaaday xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV alaab waxaan ku eegnaa wargaysyada kala duwan ee sportiga iyo waxyaabaha ay markaasii qoreen aan ku bilaawnay kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa wii doonto mid ka mid ah milkiilayaasha ugu saameynta badan leh ee kubada cagta waana Roman Abramovich kaas oo koobab fara badan kula guuleystay waqtigii uu milkiyadda kooxda Chelsea la wareegay in ka badan 17 koob ayuu kula guuleystay 5 ka mid ah waa koobka Premier League oo aad looga xiiseeyay horyaalka wadanka Ingiriiska in ka badan 20 koona ay ku tartamaan sidoo kale wuxuu kula guuleystay 5 ka mid ah koobka FA Cup ka mid ah koobka ugu fac weyn leh ee wadanka Ingiriiska laga ciyaaro Carabao Cup ayuu 3 jeer kula guuleystay 2 ka mid ah koobka UEFA Champions League ayuu kula guuleystay in ka badan 3 jeerna finaalaha ayuu soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo waa laga guuleystay waa naadiga hadda heysta Champions League qaarada Yurub sidoo kale wuxuu kula guuleystay 2 ka mid ah koobka Europa League oo ah koobka labaad ee ugu weyn qaarada Yurub 2 ka mid ah koobka Community Shield ayuu kula guuleystay intii uu hoggaaminayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea hal koob oo koobka kooxaha adduunka ama Super Cupka ayuu sidoo kale kula guuleystay macallimiin magaca kula qaarada Yurub ayuu keenay waayihii Romaanka oo lagu wadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea gabi ahaanba uu iska iibiyay waxaana ka mid ah macallinka xulka qaranka ee wadanka Portugiiska ee hadda hoggaamiya kooxda kubadda cagta ee Rome macallin Jose Mourinho Jose Mourinho ayaa waqti fara badan jooga kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ka badan 2 jeer ayuu ku soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waana mid ka mid ah macallimiinta lagu jecel yahay gagada Chelsea ku ciyaartay Stamford Bridge sidoo kale waxaa ka mid ah macallimiinta uu keenay macallinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti oo ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn ee sumcadda ku leh sidoo kale macallimiin dhowr ayuu keenay magac iyo markaas iyo munad ku leh dunida kubadda cagta oo ka fara badan kooxda kubadda cagta Chelsea kula guuleystay ciyaartoy magac iyo markaas ku leh adduunka ayuu ku soo kordhiyay waayihii Roman waxaana ka mid ah garabkii xulka qaranka ee wadanka Holland iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Bayern Munich iyo kooxda dhowr ee qaarada Yurub markaas ka ciyaaray Arjen Robben ayaa mid ka mid ah ciyaartoyda garabka bidix ka ciyaara kuwada ugu khatarsanaa ee kubadda cagta soo maray waxaana Chelsea waaye fiican kula qaatay ciyaareenkaasi xiddiga lagu magacaabo John Terry ayaa ka mid ah oo ka mid ah daafacyada marka ugu muhiimsan ee wayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo maray sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Cesar Azpilicueta oo ah hadda kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea hoggaamiyo waa ciyaareen xaliyaya waqti fara badanna ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea la mid ah Nigel Easian qadka dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Ghana mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe kubadda cagta ka darbeeya ciyaareenkii Arsenal iyo Chelsea ba u soo wada ciyaaray ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee N'Golo Kanté ayaa ku jira ciyaartoyda qadka dhexe ee ugu muhiimsan ee dunida kubadda cagta hadda ciyaara oo ka mid ah ciyaartoyda kooxa fara badan markaas qaarada Yurub ee markaas ay doonayeen Nigel Pollack ciyaareenka lagu magacaabo qadkii dhexe xulka qaranka ee wadanka Jarmalka ciyaariyankii qadka dhexe kubadda cagta u maaray jiray waqti fara badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ashley Cole garabkii bidix ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Patrick Jagley shabaq ilaalihii xulka qaranka ee wadanka Czech Republic ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee waayihii soo maray Eden Hazard garabka midig ee xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddana ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiga ku qaadanayo 352 gool ayuu dhaliyay waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea 9 iyo 2 gool markaasii uu caawiyay John Terry kabtankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea way aragay xulka qaranka ee Tri Lion ayaa ka mid ah sumcadihii markaasii soo maray sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaranka lagu magacaabo Frank Lampard ciyaaranka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea asigoo macallin ah iyo asigoo ciyaariyan ah ayuu sidoo kale gagada Stamford Bridge soo maamulay waxaana sidoo kale ka mid ah ciyaaranka lagu magacaabo Didier Drogba ciyaaranka kooxda kubadda cagta ee Chelsea weerarka ugu ciyaar jiray waqtiga fara badan afrikaankan ayaa lagu xasuustaa in goolo fara badan waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaliyaygaas inta soo macallina keena garoonka Stamford Bridge iyo ciyaartoydaasi ayaa ka bixi doona waxaana markaasi ku loolamayay milkiilayaal aad u fara badan si kooxda kubadda cagta Chelsea majaraheeda ay ula wareegaan ugu dambeyntii kulamada ka tirsan koobka FA Cup-ka ayaa la ciyaaray kooxda kubadda cagta Luton ayaa marti qaadta dhigeeda Chelsea ciyaaranka lagu magacaabo Saul Nicholas ayaa 72 daqiiqo gool dhaliyay sidoo kale winner iyo Lukaku ayaa markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea ay goolasha ka heshay West Ham United ayaa sidoo kale garoonka kooxda kubadda cagta Southampton ku ciyaartay kulan ka tirsan FA Cup-ka kooxda kubadda cagta Southampton ayaana badisay 3-0 ay West Ham ku xasuuqday Liverpoolna gool weyn The Hub Shield oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha The Hub Shield ee qaarada Yurub
abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.